hargeysa iyo wadankii soo maro oon jigjiga soo maro oon maana horta soo inaan soo cibaadaystaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kula wanaagsan dad nimik sidii aad aragtay joogtaan oo markii muqaalka soo dhawaad markii kursiga soo martay dadka waxaan ku codsan jiray kan subscribe taartan muqaalka la gelin sanu shirki soo noqon tahay tabtiin helidina aad baad maasintiin aan ka codsanay muqaalka inaad like kareyso like taad gaarsiiso kun ama 400 ama 600 like aad baad maasintiin haddii inta hadaan be like saaw saar baa hadda balag saas uu saar aad maasintiin aad baad maasintiin ku soo biir page ka kuna baqarshinta wana aad baad maasintiin wuxuu marayaa in ka badan 3400 yani followers subscribe ga dhigtay aan ku tukun gaarsiinay shalom dilay kariim sagana aad maasintiin aad iyo aad maasintiin waxa xulgay waa idinka soo maaha hadaba waxa jiray dad badan oo maana hela markaan soo geliyay runtii muqaalkiisa ku lahaa yani wad ka been abuurnaysa maana la amo hadal yani mo nargisa imanaya yani erey aan kaas dad igu raaxay jira markaas aan waxaan soo qaatay oo wili idinkii aniga waraash ka wada bixinayna muqaalku maana la yani live ku jira Instagram-ka adduunka waxba lama waayo moogtahay markaa de waxaan islaan u deeyay aniga markaan soo fursan idin sheegi dad badan waxaan dadan wax xaqiiq laakiin wax bilaa xaqiiqan baraha bulshada kana misan jiro ama mu jiraba inta dadan wax leegaade soo meedan garan aan muqaalka maana la iyo wiilka kale TikTok-ta ku jiray magaciisa Cabdi Saaq walaal maanaya ayaan ka soo qabtay ama ka soo raan Instagram-ka raash meel ka wada bixinay oo deegina nimaan laacna wiilkeeni idinkuna waxa tan wiilashayna iyo gabdheheen intii taawan Soomaa markaas horta wax turxaana ama wax xumaana ama xaqarada oo in iska fahanno ama raanti aan isu qaadanno midna yuusan jirin midna yuusan jirin Soomaa marka muqaalkan aan wada dhigaysanina anuguna darinkay ka dhiibinaya idinkuna darinkiina commentiga aad inoogu dhiibin doonto insha Allah Ilaahay kariim bal noo yar bilaabo waa hal mirri hargeysa iyo wadankii Soomaa oo jiga Soomaa oo waan hortay inaan soo cibaadaystaan rabaa wuxuu yimaa hala waxaan doonayaa inaan wadankii Soomaaliya jigjiga Soomaaliya soo cibaadaysto idin wiilka kale wax kula soo booday malin ayaa u xisnay yani in liin lagu cabsiyo biyo moys xal lagu kala jeerka baad xisnay biyo moys ya liinta meeda liinta aanu niyo inta maalmoodba qasnaad maalmoodba xaafadadu iyo taangiga qastaalo liin macaan ba la qasaalin namba biriska ku tuujinaa arso bay garan marka liintu wax macna weyn ku jirtaa ma jiro yani dad waxa jira dalka aan joogin majority dadka qurbo joogta weeyaan ama dadka dalka dibadda iska baxsan oo dalkeena gaar ahaan dalkeena hooyo waxaas inay xumaan taalo waraa ma ilaamay ku dheeliyay waxaan baraha bulshada inuu soo gudbo soo bursan waxaan talo ka hadlaa waa dalkayga waa dadkaygii sameeydan karaan markaas xumaanta adigu aaminsan tahay kuma jirtaa dalka waxaan lacnigu ugu soo yahay dadka Soomaaliyeed dad qalbi wanaagsan roondis ninka maanta laga yaabo inuu adeerka ama aabaha diliba tusaale kale bari wey heshiisay Soomaalidu meel walba lagu daqadiya ya soo waa waxa la leeyahay dadkii wulintay 61 cabaya ee lug waxa soo meesha wasta horta ma walintay wulintay oo saacina waa saacina ay ka soo noqon si kala aanu aqaan ma jirto ba reebo oo malaynayo doonaadu tubey ma taa waxa uu xiranaya ma yaa dadku kaan ka hadlay hadis kadib aan ku day gaar ah fanaal inta ku dhiyaayso laa laa kula waradu iga soo rajulay yaa rabtay liinta ku soo jeebisa balse dhawaa inuu sii aga yar taddi walaa tii adoo qof isku taxawayti gaad ilaahay ama jacayl daraad iyo kan boqotaa haa meeha ta beeraha ka sii baxlaayay kana sii gaartay dib u soo guraalaynayo taydi amar iyo goor soo taabay dami koro iyo inshaalla raanti macnaheedu si yani dib iyo qof bilaadana maskaxdiisa ugu naagsan ayuu joogaa raanti yani nasta ci soo markii soo lagu deesay nasta bruu berbera laas aanan jirraantii demeel ergaa intiba waa dalkaaga iyo dadkaaga umadada runtii waxa taafinaa afka Soomaali ku heesa
waliban de runtii waan ka helaa yani tubaaca sanadka banu aqaan aan macna lahayn oo taas tubaaca 2021 ka ilaa 2022 tubaaca hirgalay ilaa sanad u dambeeyay runtii ayaan aqaanaa een oo anigu aan aqaanaa runtii waxa weeyaan fanaan runtii dadka madadaaliya fanaan kuna ma aha fanaan meel kaliya ama meel gooni ku kooban fanaan tuna ahadan muqrafna een lamaan laana haduu support gareeyo Soomaaliya haduu support gareeyo Soomaaliya haduu cid kale taageeraba waxa weeyaan fanaan Soomaaliya runtii cid taageertana ma aha cid shee yani Mareykan mu taageerin Talyaani mu taageerin Ingiriisna mu taageerin een yani Jamaican mu taageerin waxa taageeray dal kale Soomaaliya haduu xitaa even taageero marka laga yimaado xilka uu hayay xilkuna waxa uu jiray markii abaani Soomaalida halkii si jooga oo xil looga magacaabiyay Muqdisho iyo dowladda Muqdisho yani wasaaradda een dhaqanka iyo wacyigelinta iyo soo kale ayaa magacaabisay magaalada maanta la jooga hal baana jirta fanka in la la u siyaasadeysan ama u qabilisay ama qolaysi ma ila qurux badan aniga qofka dufanay yahay ama dhaqtariye muuliyey muddo doona ha ahaade waxa wanaagsan inuu ahaado mid bilaa xuduuda een bartu doonana ka digi kara because adiga wajigaaga iyo hadalkaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga iyo muuqaaga iyo ereygaaga waxa soo jiitaan dadka hadaa tahay fanaan ama wariye hadaa tahay dhaqtarna waxa tahay loo baahanay qof kasta bukaan oo goobtiisa ku sugan oo ku baahan yahay oo ilaahay dadkiisa soo taray tabiibkiisana kuugu soo dhiibay aan runti waxa wanaagsan inaan la qabyaaladin fanka Soomaaliyeed ama runti inaan la qabyaaladin bulshada Soomaaliyeed inaan qabyaalad lagu dhex beerin aniga ila qurux badan tahay aan macna lacna dad badan waxa binka markan akhriyay ilaa awdustay goob ma hayso soo qaasa hor wax la way jirin aan hor wax la waxay maamulada hor u jira loo taag la ahay hor u jiray ayaa loo taagay qaar kale cusub si la oranayo war soo ba adiyad waxa la ilaahay qulubtiin iyo qalbigeen iyo maskaxdeen iyo iimaankeen iyo allah xamida yaban la runanti ilaahay ku u garashay iyo garad fiican iyo garowshiyo fiican iyo runanti taqwa fiican inta bihay ku hanoon iyo allah inaga dhigo dhamaantiin ilaahayna inta qalbiga xusuu haysa xusuu mariyo malab iyo subag iyo macsar iyo saliid si dadku xam adigu ha yaan runanti waxa wanaagsan allah xusuu mariyo aan aad baad u maasin saaxiibada kuna maasin tiin arjiniyad caafimaad qabtaan runti intee daawan sadad xanuun ugu daawanaso ilaahay baan ku soo barin hay ku caafiyo haddii caafimaad ugu daawanaysan ilaahay kugu dhameystiraa noloshaada inta ka diman ayaan ku rajeynaya anagana sidaa soo kala runti aad baad u maasin tiin aan ka codsanayo muqaalkii aad la gareyso channelkan subscribe saarto page-kan kulan Facebook production Soomaaliyeed soo flow gareyso waxaad awoodo aad baad u maasin tiin muqaalkii xinjir ku midan wax idiga tagay salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh beerin aniga ila qurux badan tahay aan macna lacna dad badan waxa binka markan akhriyay inay ilaahay awood u siiyay goob ma hayso soo qaasa hor wax la way jirin aan hor wax la waxay maamulada hor u jira loo taag la ahay hor u jiray ayaa loo taagay qaar kale cusub si la oranayo war soo ba aad iyo aad waxa la ilaahay qulubtiin iyo qalbigeen iyo maskaxdeen iyo iimaankeen iyo allah xamida yaban la runanti ilaahay ku u garashay iyo garad fiican iyo garowshiyo fiican iyo runanti taqwa fiican inta bihay ku hanoon iyo allah inaga dhigo dhamaantiin ilaahayna inta qalbiga xusuu haysa xusuu mariyo malab iyo subag iyo macsar iyo saliid si dadku xam adigu ha yaan runti waxa wanaagsan allah xusuu mariyo aan aad baad u maasin saaxiibada kuna maasin tiin arjiniyad caafimaad qabtaan runti intee daawan sadad xanuun ugu daawanaso ilaahay baan ku soo barin hay ku caafiyo haddii caafimaad ugu daawanaysan ilaahay kugu